hadalkeedin si weyn loo sugayay ayay ahayd ku dhawaad 60 daqiiqo ayay qaadatay hadalka madaxweyne Deni u jeediyay mudanayaasha baarlamaanka fadhi xiran oo warbaahinta laga mamnuucay ayuu ahaa laakiin goobjoogayaasha ka qayb galay waxay hoosta ka xariiqayaan inaysan waxba ka duwanayn khudbadii 22 Abriil ee sanadkan madaxweynaha Puntland uu ka jeediyay xarunta PDRC ee Garowe taas oo uu ku iba furay nooc cusub oo ka hadalka arrimaha siyaasadda gudaha ka hor inta uusan hortagin golaha baarlamaanka madaxweynaha Puntland waxa uu kulan gaar ah la yeeshay guddoonka golaha oo isla qorsheeyeen nooca kulanka iyo ujeedada ugu dambaysa ee kulanka golaha laga doonayo madaxweynuhu waxa uu diiradda saaray bilowgiiba inuu si daahfuran uga hadlo kulamadii Muqdisho shirkii u dambeeyay Afisoni waxa uu taabtay dhinacyo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waxba ma qarin madaxweyne Deni haddana dhinaca kale ma saafin si dhammaystiran go'aanka xukuumaddiisa waqti badan kama qaadan inuu dhaleeceeyo madaxweynaha dowladda federaalka oo uu ku eedeeyay inuu doonayay muddo kororsi ilaa laga bilaabo wadahadalkii dhuusamareeb bartamihii sanadkii hore markasta waxa uu sheegay in farmaajo uu adeegsanayo waddo kasta oo ku gaari karo damiciisa ku aadan muddo kororsiga madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in niyad wanaag ay la xaadireen dhammaan kulamadii dhacay laakiin xagga madaxweyne farmaajo ayuu ku sifeeyay mid aan doonayn maslaxad inay ku dhammaato doorashada oo lala tartamo waxa uu sheegay inuu doonayo doorasho uu isku cabiray kaligii uu tartamo ka yahay kaligiisna uu noqdo qofka la og yahay ee guulaysan doona taas ayuu sheegay inaysan ka hirgelaynin Soomaaliya isla markaana ay jiraan xubno badan iyo dad Soomaaliyeed oo damac kale arrinta doorashooyinka afartii sanaba mar waxa uu sheegay inay tahay Soomaalidu waxa isku raacsan tahay inay qabsoonto doorashooyinka madaxtinimada heer federaal taas ayuu sheegay inay tahay dhabbal siyaasadeed oo la jideeyay ayna ka shaqeynayeen labadii sano ee la soo dhaafay sida ay ku hirgeli lahayd dawlad goboleedyada kale ayuu ku eedeeyay Siciid Deni inaysan lahayn aragti siyaasadeed waxa uu sheegay inay u nugul yihiin ficilada dhanka federaalka uga imaanaya sida oo kale mucaaradka dawladda federaalka waxa uu ku sifeeyo kuwa aan lahayn hadaf siyaasadeed iyo aragti dheer waxa kale oo madaxweynaha Puntland sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe uu farmaajo ka codsaday inay kala shaqeeyaan muddo kororsiga bilowgiisa araggii dhuusamareeb laakiin ay ugu laabqaboojiyeen inay kala shaqeynayaan dib u doorashadiisa ayna uga digeen ficilada muddo kororsiga wuxuu tilmaamay in digniinta xilligaas ay bixinayaan maanta ay ka taagan tahay Muqdisho waxa uu ku sifeeyay inay ka jirto marxalad halis badan oo ay ka qarxi karaan dagaallo hubaysan kuwaas oo uu sheegay inuu mas'uuliyadooda qaadi doono madaxweynaha federaalka Deni kama gaban inuu dhaleeceeyo beesha caalamka waxa uu sheegay in jaanis badan oo siyaasadeed dayaceen wuxuu ku sifeeyay inay marar badan ka gaabsadeen ka hadlidda waxyaabo sharci darro ah oo ay sameeyeen baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda mana kala reebin afartii sano ee la soo dhaafay ficiladii taagnaa oo uu sheegay in beesha caalamku ay qayb ka ahayd labadii sano ee la soo dhaafay wuxuu cadeeyay inuu ka shaqeynayay sidii Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo xilligeeda ku dhacda taas wuxuu tilmaamay inuu ku kasbaday cadaawad badan oo leh noocyo kala duwan oo Soomaaliya ajaanib leh wuxuuna sifeeyay in wadadaas aan laga leexan doonin oo xukuumaddiisu ay qaadi doonto in la qabto doorashooyin wada rogala 29 mudane baarlamaan ayaa hadlay markii madaxweyne Deni hadal ka dhameeyay 27 kamid ah waxay soo jeediyeen tala soo jeedin ma jirin weydiin ay ka dhex saareen khudbadda madaxweynaha qaarkoodna sacab ayay ku sagootiyeen taas beddelkeeda qaybo kamid ah waxa ay soo jeediyeen fariimo ku wajahan in laga shaqeeyo sidii doorasho nabdooni ay ku dhici lahayd balse labadan mudane baarlamaan ayaa hadal celin u muuqday kuwa uu dhibsaday madaxweynuhu madasha ka sheegay mid kamid ah ayaa ku eedeeyay Siciid Deni inuu 2 sano kadib khasaare siyaasadeed kula soo laabtay hoolka baarlamaanka ee lagu doortay bilowgii 2019 mudane kalena arrinta xudur ayuu ku sifeeyay mid ay xukuumaddu ka gaabisay ka hadalkeeda beddelkana ay Soomaaliland ka codsatay inay colaadaasi damiso labada warcelinba madaxweyne Deni kama jawaabin mana soo qaadin waxay u muuqatay mid uusan u diyaarsanayn ka hadalkooda gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xilligaasi kadib baarlamaanka u sheegay inay doonayaan in loo codeeyo mooshin baarlamaan oo ku wajahan in la diido muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka 12 bishan kaasoo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanku ay dood ka keeneen hadnaanka loo marinayo
mudanayaasha qaarkood waxay diideen in mooshinka laga hadla ama la furo ayadoo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu madasha ay fadhiyaan sidaasna ay u daliishadeen inuusan qabin xeer hoosaadka golaha dood ka dhalatay waxa ay sababtay in fadhiga bannaanka ay uga baxaan Deni iyo Karaash goluhu wuxuu meel mariyay mooshinka laalidda sharciga jihaynta doorashada ee baarlamaanka federaalku ay 12 Abriil meel mariyeen laakiin mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay inaysan akhrin ama arkin qoraalka mooshinka ku qoran xildhibaanada qayb ka mid ah waxay diideen qoraalka qaraarka markii dib loogu akhriyay waxayna sheegeen in lagu daro in talada ugu dambaysa aysan yeelan karinin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxayna soo jeediyeen in talada ugu dambaysa lagu soo celiyo golaha wakiilada ee Puntland